barashada geedka tayada dilaya oo mise talada walaalka hoosan dhikow ama waltarsho yaraayo may ka mid ahayn si uun ogna nidaamka walbarasho inta badan oo arladan nidaamyada oo caanka ka ameeha fasalada xisooyinka 40 daqiiqo maalinta lix si laa dhikada saasa inshaa qaybsanin marka maadaama iskoolada qaar arday badan qaban idan tir badan marka may la suubiyayhi xadka ardayda fasalkaas lankatari kara oo idlan kordhiyo oo kaas ninka aad kaas 40 daqiiqo maalinkii inuu ardayda warka fahansi marka may suurtagal ah inii oo arday badan fasalkii dhigadaas maalinkiina ka adagda inii uu wal fahansiyo risaaladii mis xogta mis macluumaadka deersiga ka adagda fasalkan ardayda tir badan neeli marka may ka dhumay maalinkiina juhud igsubiyo arday toos mandeero maalinkan culeysa dareeme may korku saaran mas-uuliyadii arday oo fasalkiiba 100 ama 100 arday ka dhawaad ama andhow ya dhigadaayeen meelina culeysii badan iyo sheenahayta taasoo ardaygii dadaal badan xitaa inay suurta galaan maalin shayniisa wal ku feel walan ku faham ama walwarsado maalinkana fasalka maamulshay iyo la socod shayna ka yaraan ka adkaadaas nidaamka walbarashada oo koorsada oo waayida dambe idan sii badday waqtii may habidaawday kulley lamada kun iyo sagaalkii lamada kun iyo siyeedki jari hata laakiin waayidan dambe walaa idan sii badday taasoo geemaga oo tayada oo ardayda levelkiisu walbarasho isu maraayo hoos dhigday sababta meeda fasal oo lama bilood la ka dhigado kulley walaayar may aha sababaas in ardayda walbadan dhaafan macluumaada kulley bulshadaana un hata dad oog geeg hatii oo koorsuwaa ka barano hadhow bugaagtii goonan labahaha akhriisadoo.